صوما صوما بشهر رمضان صوما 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 labada xisbi ay u cid iyo kulmiyo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa saaka waxay ka warbixiyeen safarkooda ay ku joogan dalka Kenya waxana waftida labada xisbi kala hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe iyo waliba gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga maxaafadka ee kulmiyaha talada Somaliland haya ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Maxamed Kaayn Ahmed waxayna tilmaameen inay safarkoodana intii ay ku sugnayeen magaalada Nairobi ay la kulmeen deeq bixiyasha caalamiga iyo waliba safiirro kala duwan oo ka kala socda iyo waliba safiirro safaarada ku leh magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaayn Ahmed ana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye waxaana ka hadlay safarkooda iyo waliba waxyaabaha daranaa iyo waliba muddooyinkii ay ku sugnayeen Nairobi mas'uuliyiinta ay la kulmeen muddo waxaanu halkan ku joognay wafti ka socda labada xisbi ee u cidiya kulmiye mas'uuliyiin ka tirsan ee halkan ku joognay ujeedada socdaalkayagu waxa uu ahaa inaanu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka international community-ga gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Mareykanka iyo inaan xidhiidhadayada kor u sii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga safaaradda Mareykanka xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen socdaalkii u dambeeyayna ay imika Somaliland ku yimaadeen geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe waxa uuna ka hadlay ujeedada safarkoodan haddii kale waxa weeye inaanu qadiyada Somaliland maadaama geeska ku jirno geeska ku naalo geeskan ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan inaanu iyadana aanu roolka ka qaadano u diyaarnahay tusno oo taas waa tan igad kula kulanay gudoomiyaha ambaasaadka igad Kenya Nairobi iyo inaan xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireen ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe oo la weydiiyey sawir maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada haysto ay ku wada jiraan gudoomiyaha xisbiga wada jira ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu engineer Faisal Cali Waraabe tilmaamay inuu la kulmayo cid kasta oo sheegay inay dan u hayso Somaliland ayna aqoonsan yihiin jiritaanka Somaliland hoggaamiyaha mucaaradka xisbiga wada jir iyo kuwa kale waan la kulminaa alxamdulilah rabbil caalamiin waxa weeye anaga qofkii danta Somaliland anaga xiran tahay waanu weliba qadiyadeeda fahamsan state of denial ku jirin waa la kulmina weli waxaanu jeclahay anaga xisbahaan inaanu ku casuumno gidigoodaba Hargeysa aanu tababarna siino seminar siino arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhameystiri lahaa وعلمي محمد عمر المرنجو وررك التلفيشك بضعز